ku soo dhowaada warka subaxnimo warbaahinta calansida somaali t v xogo waaweyn ayaan kula wadaagaya ururka alkhasam ayaa sheegay in ay gubeen markab yuhuudda ay leeyihiin isla markaasina ku sugnaa biyaha marinka kasa sidoo kale dagaaladii ayaa sii cuslaaday ee marinka kasa toban gaadiidka dagaalka ah ee taangiyada ayay sidoo kale gubeen ciidamada ku sugan maraykanka ee ciraaq ayaa weerar xooggan loo geystay islamarkaasina guutooyinka halkaasi ka dagaalama ayaa warbixin soo saaray dhimashada marinka khasa ayaa aad usii badatay isla markaasina waxay kusii dhowdahay kow iyo toban kun iyo laba boqol ayay kusii dhowdahay aan ku horreeya guutada shuhadada alqasam ee garabka military ee dhadhaqaaqhiska caabinta ee camaas ayaa sheegay in ay burburiyeen toban ka mid ahay gaadiidka dagaalka ee ciidamada yahuudda oo halkaasi dagaal xooggan ay ka wadeen guutooyinka ayaa warbixin kala duwan oo dhanka militariga ahy soo saaray waxa ayna ku sheegeen in ay duqayntaasi ku burburiyeen markab ciidamada israa'eil ay leeyihiin oo ku sugnaa galbeedka magaalada gasa waxa ayna la beegsadeen alyaasiin boqol iyo shan isla markaasina halkaasi ayay gebi ahaanba ku gubeen sida warbixinta ay ku sheegeen alkasam alkasam ayaa intaa ku dartay in shan taangi oo israa'eil ay ku bartilmaamaysadeen galbeedka magaalada gasa madaafiicda alyaasiin sidoo kalena halkaasi ayay ku gubeen guudooyinka ayaa xaqiijiyey in ay madaafiic aad u culus ku <laughs> burburiyeen إذا ماذا قم أي سجاه جودها أقول أي قلب كما رن كقصة جودوين كوحش إن أنت قال ياها أي كجران إسكهر إمام دياب أن وحي نكو قرحيان دمان ما لها عدا وجوك صو قل أي مرن أبو عبيد أو أهافين كجود هذا القسم أي كنواقي أربع عاد الله صار دافئ إن أي جبان إن كبدم بقول يصدق تن سدا وربحين تكشجعي أرنتاني أي كسباء ميساحل إذا مدى يهود أي حوجين دقيمةها أي ضيار ذه أي في عدا كجراعيان إسبتال كالشف أي نواحي geesta kale bayaan ay soo saareen islaamka ciraaq ayaa waxa ay sheegeen waxaan ku bilaabaynaa magaca ebbe naxariista guud iyo midka gaarba leh ciidamada mujaahidiinta ee islaamka ee ciraaq ku sugan ayaa diyaarad aan nuoca duuliyaha lahayn ee dorooniska ahi waxa ay la beegsadeen saldhigga ciidamada maraykanka ay ku leeyihiin deegaanadaasi ama deegaanka lagu magacaabo ee cagaaran dhulka sham islamarkaasina khasaaro xooggan ayaan gaarsiinay ayay bayaanka ku sheegeen ma aha markii ugu horraysay ay ciidamada ciraaq halkaasi weerar ku qaadaan ciidamada maraykanka ee ku sugan halkaasi dhowr mar hore ayay khasaaro xooggan u geysadeen ciidamada maraykanka maadaama maraykanka uu hub iyo saanad ciidan oo ugu deeqay yahuudda oo xasuuq ba'an ka wadda marinka kasa دو قيمة ها يهود دا ياسي سعودة مالين تي سطن ايه ساقالة دولان كاكر دردا ايه كدن كامرين كغسا وحانا اي سوابتاي دي مشادا كو اي توان كن بقل سيدات تن يتدوى قفوت سيدات كن واه هوين عرور سيدا واربحين تي يغود دن بيسا شيغي يان سيدا وكرا ان كبادان لبا تن كن او وعاهي عاهي ايا هل كاسي كسو غار تاهي ماذا حقود اي عيدة مدى قميسيغ يهود دا ايا شيغي ان عيدة مدودو اي ودان قرشيال هول أين نسي حوغن اوغو ديار غروبين إن أي بلاريان ويرهدا آيكا جيسان أيان وقويغا أي حدود لبنان ماذا ها ماذا مادا واحا او عرب كوكو أدكيي إن او أنسيحي يي قرشة دفاعي ويرر أي جيدا وقويغا واحا او إن أي ديار او يهين دما نعو تبيادا عيدا مادا حوغة دالكا مادا ما اللبنان سا عاديه لصور دافي أي ويرر حوغن لبكسدين عيدا ماذا يهودا أي كسوغنا حد كاللبنان إيا يهودا hay-adda bisha case ee falastiiniinta ayaa sheegtay in ay cambaaraynayso eedeymaha bien abuurka ah ee ciidanka gumaysiga ee ku saabsan in rag hubaysan oo gantaalo wato ay ku sugan yihiin isbitaalka qudus waxayna u arkaan inay tahay kicin cad oo lagu sii wado bartilmaameedyada isbitaalada islamarkaasina waxa ay doonayaan in gebi ahaanba isbitaalada halkaasi ku yaalla inay xasuuqaan aqalka cad ayaa sheegay in israa'il ay xaq u leedahay inay beegsato hogaanka xamaas balse ay tahay inay fiiro gaar ah u yeelato dhaawacyada soo gaara dadka rayidka ahi gaar ahaan isbitaalada waxay intaasi ku dareen in maamulka maraykanka uu la shaqaynayo saaxiibadiisa gobolka oo qaarkood xiriir toos ah uu la leeyahay xamaas si loo sii daayo la haystayaasha yahuudda ahi وكيل كجودة هي دقرامة مدة قابل سنجرجار كأي الشق هذا يا قحوتي كفلسطين أي, اي ورباهن توشجع إن أي سنجرين مال نبضان أو كت على مرن كقصة مال كستدجال حوجن يدو قيمة أي كصعدة أيوري رئيس الوزراء خضر أي وزير كرمه دبده تركيا أي كوضع حضلي أرمه قسا وزير دارمه دا دبده تركيا أي شيء إن وزير هكن فيدن أوقات تلفونك كل حريري رئيس الوزارة قدر أهنا وزير كارمه ديبدا محمد بن عبد الرحمن الذاني أي كوضا هدلين حالة دقسة سيدي لود دجل حب جوجين دق دقاء أه. فضلا ديبقوا دا ورر كيني هوري إعلان سيدا ميديا ورر كيو قدن بيا يانكولو وداقيا wasiirka arrimaha dibadda soud africa ayaa ku dhawaaqday in lasoo qabto ra-yisul wasaaraha yahuudda islamarkaasina maxkamadda dembiyada adduunka lasoo hortaago laguna qaaday xasuuqa oo ka geystay marinka khasa bannaanbaxyo xoogan oo lagu dalbanayo in safaaradda la xiho isla markaasina hogaamiyaasha yahuuda maxkamada caalamiga ah la soo saaro soud africa ayaa hadda ku doodaysa in ay garab taagan yihiin walaalahood reer falastiin wasiirka arrimaha dibadda haweenayda lagu magacaabo nalidi bandor ayaa sheegtay in la dedejiyo dacwadaha ka dhanka ah xasuuqa yahuudda islamarkaasina dacwad oogayaasha maxkamada caalamiga ah ee dembiyada adduunka in ay soo boobsiyaan ama ay soo dedejiyaan sidii loo soo qaban lahaa ra-isul wasaaraha dalkaasi maadaama dalkaasi uu jibiyay saddex ka mid ah qodobada caalamiga ah islamarkaasina dalkii jibiyaa ama hogaankii jibiyaa maxkamadda la keeno saddexdaasi oo ay sheegtay in ay gebi ahaanba yahuudda jibiyeen xasuuqa ka dhanka ah ee shacabka iyo sidoo kale dagaalka bini'aadinimo carruurta halkaasi lagu <laughs> laynaya ayay tirhi marwada sowd afrika u ah wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale dowladda koonfur afrika ayaa loogu booqay inay xirto safaaradda israa'iil weliba si deg deg ah tani waxay daba socotaa baaqii safiirka israa'iil ee koonfur afrika jimcihii lasoo dhaafay dib loogu yeedhay dhammaan diblomaasiyinta talaafiif horaantii toddobaadkaani ayagana ay ka soo qaateen كوفر أفريقيا أيام دبلوماسية ذود كسوقة ضد الكاسي يجعل لحد ليه إن كبدا تون كن أقفات إسقاص بحيد بتبحك دعي مجال ذكيب تون حجها جودة أ إن أيام مدحوينها ضد الكاسي وبباقي إنه جبي أهم بألب بدأ إسقاط رفتو سفارة ضد الكاسي سفارة وإن لحرو ولبس إذا أقول نقصية حبدا أيه يراهدين مظهرات يشاسي مبولة وهذا الكيس سي وتأييده وانكح النحى أو أن كدن للدولة إسرائيل أم دبت كورك حوجان كوضة يا حسوق ضد كرير فلسطين وانا ان انكم موجنا في علا دينا اي ان سي ام حسب اي ان سي وحان ما انت <متشفت> هل كاني كلا لقب بالله نيلسون مانديلا الا ما دحد هاد الجوكتا وحانو قرب تاقن هاي ضد كرير فلسطين اي اي راهدين وحا باقا كدري مانديلا مانديلا او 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 ايهي مدح وينيه اقوه الرأي اي دل كاسي دموقراتي لو دورتي وحا او نيري ما انا ويدي سنحب ودا تشيئه <تشفت> وحان انو عدساني ان سفارة دا دل كينا لغا حرو waxaan rabnaa inaan macno dhab ah siino waxa uu nansin mandela naga filayo inaan samayno weliba inaan isgarab istaagno walaalahayn falastiiniinta gumaysiga ku jiro ayuu yidhi maamulka midabta koorka ee toddobaatan iyo shantii sanno ee u dambaysa dagaal dabargoyn ahi ku waday dadka reer falastiin ayagoo xerxeraya duqaynaya islamarkaasina jirdilayay xataa noloshii bili-aadinimada ayay gacanta ku hayaan qarnigaan jira lama aqbali karo in midabta koor iyo gumaysi uu ka sii jiro dunida iminka aan ku noolnahay si kastaba ha ahaatee reer koonfur afrika siyaasiyiintoodaoo idil iyo madaxweynahooda waxa ay ka soo horjeedaan xasuuqa laga geysanayo marinka kasa waxa ayna ku baaqayaan in gebi ahaanba madaxda hogaaminaysa dagaalka la soo taago maxkamadda caalamiga ah dhinaca kale musiibo ka dhacday xarunta caafimaadka ee al-shifa ee gaza ayaa ka sii dartay maanta oo isniin ah iyadoo israa'iil ay sii wado duqaymaha ay ku hayso hareeraha oo ay ka go'doomisay dhinac kasta kana hortegayso in shidaal la siiyo cisbitaalkaasi ما ملك اسپتال کا ايه یا ان بقول میده آیا ايه حد کرد من یان افف که هر ايه اسپتال کا حال عرور اهنه آن خانگارن ای ايه بکانه د دریال كدك دك دگاه اوباهن آیا ايه حالك ک اسودی من یان کرنتلا تاني ور به حنت آو مسلی نه آو آرکی این انت آیا ايه ک قب نیست کدی مرکی مقاله لگ صد دو بی اسپتال ک هر تیسا آدات کی کرنتلا آن مادام اسپتال او حرمی ايه و او قفود آیا اسپتال ک la soo dhigay ayaga oo aanan haysan daryeel halkaasi ayayna ku dhinteen waxa uu intaasi ku daray in ilaa laba boqol oo qoys ay haatan ku sugan yihiin agagaarka isbitaalka al-shifa oo aysan ka guuri karin maadaama halkaasay carruur iyo waayeelle u badan yihiin wasaaradda caafimaadka eegasa ayaa ku dhawaaqday in dhimashadu ay aad u sii korortay ku-xigeenka xogayaha wasaaradda caafimaadka yuusuf ayaa xaqiijiyey tirada dhimashadu dad aad u fara badan oo aanan la tiri karin ضد كاسي الله يا ايه أم قن دعاء مسلمين ته إنه الله يوفقو يو سلام مركزين أُجر جارو أيان أُرجئينا دعائِش تو أقوه هذا أن حلك خيبك النقل واحد خيبك تهي دبات رضلك